waxaan joognaa qaybta cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Buurama, qaybta TB-da ee loo diyaariyey in lagula tacaalo xanuunka COVID-19 ee adduunyada ku haya faraha baas. Waxaa iska kaashaday shacabweynaha gobolka degan iyo maamulka gobolka isugu jira caafimaad iyo gobolba. Hantida waxaa bixiyey $12,500 waxaa bixiyey guddiga abaaraha oo ku tala galay inay waxay qaban karaan qabtaan. Waxaa la sameeyey markaa dib u habeyn, rinjiyeyn, biyogelin, marmarin, waxaa la yidhaahdaa suuliyaasha oo dib loo hagaajiyey, iyo qalabka la keenayo oo ilaa 5 ventilator samayntooda iyo compressor-ka iyo wax lamid ah ayaa laga qayb qaatay. Runtii waxaana Ilaahay mahadiyey maanta inay dhammaatay, nala joogaan isuduuhii caafimaadka gobolka, guddoomiyihii gobolka, hay-adihii u sarreeyey dalku ay maanta nala joogaan. Sidaa awgeed waxa aan aad u jeclahay inaan maanta ku soo wareejino shaqadana maanta lagu bilaabo. Awalna waxaa lagu haystaa guud ee qaranka, iminkana waa goob aan ka fogeyn ba lagu soo wareejin doonaa. Marka anagu in xilka halkan naga dhan yahay oo nu diyaarinay goobtii baan ku soo wareejiyey. Bacda salaan, sida uu diktoorku sheegay, halkan annagoo ku hadlayna afkii guddida taakulaynta, abaaraha baa loodhan jiray barwaaqada ee gobollada Awdal iyo Silil. Sida uu sheegay diktoorku, halkan waxaan gacanta ku haynay muddo iminka kaba badan 15 cisho, haddayna ka badnayn ku dhowdhow ayaanu gacanta ku haynay. Haddaan nahay guddida, lacag waxaanu haynay ka soo hadhay beryihii ama roobkii qaboobaa ama abaarihii ay dadka muwaadiniinta gobolkan u dhashay ay sabqadu la soo baxeen, oo aanu intaa aan ka wad yar ku qufilay oo aanu lahayn maalin dhiig joojin ha noqoto waxay doontaba ahaatee gobolka maalin bay waxtari doontaa. Hadalladu way iska badnaayeen, laakiin waxaanu lahayn maalin sidan maanta oo kale oo loo baahan yahay bay insha allah ku dhici doontaa. Maantana way ku dhacday wixii loo baahnaa. Waxaanu ku deeqnay 12,500 uu sheegay diktoorku, waanu ku deeqnay. Waxaanu ku dhignay marmarka aad arkaysiin oo ilaa kaniifyada gala, waxaanu kala goynay waaradka aad arkaysiin, waxaanu kala goynay dhakhtarka kale iyo halkan karantiinka loogu talagalay oo deyrka aad arkaysiin albaabka loo yeelay. Waxaanu taagnay birahaas iyo taangiyada biyaha, biyo gelin baanu ku samaynay qasabadaha, kiriifyada wixii albaab ka go'naa iyo wixii dib u habeyn baan ku samaynay. Marmar baan iyagana dhignay baalihii taagnaa ee lagu fadhiisanayey booyadii baan dhignay. Hadday renji tahay iyo haddii ay nadaamin tahay ciidda aad arkaysiin baan ku soo rognay lawarka, yacni intaa iyo in kale oo aanan sheegi kar badan baanu ka qabanay. Insha allahu waxa la weeyey waa dhaxal looga tegi doono isbitaalkan, Ilaahay cudurkan ahay naga nabadgeliyo. Intaasuun baan maxay ahayd aanay inaan caddayna doonaynay, wixii aan qabanayna waa kaa ummaddan uu qabanay, cidna maxay ahayd aanay abaal uma kagama doonayna, waxa weeye ummadda gobolkaanu u qabanay. Insha allahu wixii kale aan haynay oo iyaduna intaa la mid ahaa waxaanu siinay macallimiintii madrasadaha ama malcaamadaha oo dee sidii xanuunkani u dhacay iyaguna iska tabcaan ahaa ayaan iyagana ku caawinay lacag ilaa iyo $40,000 meelahaas ah. Kuwa iskuulada gaarka loo leeyahay baan iyagana intaa iyo leeg aan ku caawinay. Wixii adigu aan haynay insha allahu dhulkaas baanu gelinay. Ummadda ciddii wax la soo baxayse in sadqadu la baxaysana diyaar baanu nahay in aan kawtkii guddida ku soo shubato. Haddii wax lagu soo shubtana ummadda baahida ugu weyn halkii ay maxaa biyoriti ah umaan insha allah u gelinaynaa. Haddii kalena waa ummaddu umaan ka mid nahay oo aan shaqayn doonaa insha allah. Astaynay in halkaa dhakhtar halka muxuu ahaa gala halkaa u arhaa in isagana qalabkii wax lagu baadhayay oo aanu baahi weyn u qabno intaa la sugayo halkaa iyo argeysa laga sugayo
gobolada kala waa loo yidhi waxaan codsanaynaa in baahida talaalka in loo keeno gobolkani qalabki wax lagu baarayay xanuunkaas insha allah taan waan codsanaynaa waxa weeye lacagtu waa intaay soo sheegeen lacagtu waxay ka soo hadhay duufaanki waxay ahayd waxoogaa beela fulaha kaga dhangaro weynay oo kolkaa tara waxbaa guddiisi baa socotaa dad badan baan guroonaya sidaa darteed markaan meela ku aagna weynay niba badalsiisu qabsaday xafiis joogto oo dee lacag lagu soo shubay ma joogna waqtigeeda waxba dhaba soo gelin niba badalsiisu qabsaday halkii baa dhukuyi lowri halkii bay taallay waqtiga haddaan isku nabdo nidhi waa maxaa ayaanu nidhi intaa la soo sheegay ee macalimiintara ilaa 1200 iyo googobay ahayd macalimiinta oo la isu geeyo kuwa qur-aanka iyo kuwa muxuu baray fatka wixii aanu qaban karayna waa la soo sheegay intaasaan u qabanay halkana waa intaa 2100 la sheegay waxay qabatana waa idan muuqataa annagu lacagta badahayna dad baa la baxay annaguna sidii ay ugu talagaleen aan u bixinaa ayaa xaq la nagu leeyahay marka waxa weeye maanta dee waxaan inaan annagu ka anba baxno oo dee garaysa iskuduwaha oo awel baa ka wada soconay hawsha isaga ka wada soconay iyo nabada halkan qaabirsanba inay dhammaanba dabadaxa gobolka iyo la wareegtaan baan garanaysa ayaa maanta maraysa maanta goobtan aynu joogno waa goobtii loo diyaariyey xanuunkan faafa maanta waddankeenna aadka uu lay dalan yahay waana goobtii loogu talagalay in ka shaqaysaan kaasoo ku yaalla qayb ka mida hospitaalka TB-da waxaan aad iyo aad maanta nala jooga oo nasoo booqday oonu ugu mahadnaqaynaa bare saabka gobolka awdan waxaa kaloo inala jooga isuduwihii wasaaradda caafimaadka waxaa kaloo inala jooga guddidii abaaraha oo runtii waxyaabo badan iyo goobtan diyaarinteeda aada uga qayb qaadatay dhoktor buuxan oo isaguna wixii logistiga iyo wixii tala ah isna intaaba la soo garab taagnaa si loo diyaariyo goobtan oo kana mid ah guddida waxaan aad iyo aad aan halkan uga tilmaami lahaa in goobtii maanta ay diyaar tahay ilaahay fadligiisa iyo guddidaas isxilqaamtay fadligeeda marka goob la diyaarinayo waa laba qayboodun qayb waa qaybtii waa goobtii lafteedii oo ah wixii lagaga shaqaynayay hadday tahay dhismayaashii hadday tahay sariirihii hadday tahay madgaraasa qalabkii iyo hagaajintii waxna waa wixii qofka lagu baaday oo iyadna runtii in badan la keenay inta dhimanna aan rajaynayno in ay dadku ay isku tashadaan ay keensadaan wasaaraduna intii karaankeeda way ordaysaa waxaanu ku codsannaa inay dadaalka iyaguna ay halkaa ka sii wadaan waxaa kaloo iyaguna jira dadkii ka shaqayn lahaa meesha dadkii ka shaqayn lahaa waa la diyaariyey wasaaradda caafimaadku way diyaarisay goobtani markii hore goobo kalea loogu talagalay inkastoo waqtigu uu waqti dambe aha xaggan waa la diyaariyey maanta waa diyaar shaqaalihiina laakiin macala incentifkoodii waxoodii o dhan waa diyaar maanta shaqaalihii diyaar bay yihiin taasina waxa weeyaan waxaa ku mahadsan wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan guddida maanta waxay qabteen gacanta noo gelinaya guddoomiyaha gobolka iyo agaasimaha hospitaalka TB-da iyo sidoo kale treatment centerkan covid iyo madaxda kale mahadcelin kabacdi waxa farxad gaarano annaga meeshan oo bilo ka hor runtii ahayd goob shaqaalo gooniya iyo beeshanadu in lagu baxnaaniyo khaaska ee TB-da maantana aad arkaysaan inay tahay meel cid kasta ay ku soo helinayso quruxdeeda iyo waxqabadkaa muuqda ee maanta guddidaasi ay ka qabatay dee wax maanta qarsoomaya ma ahin aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinaynaa haddaan nahay bahdii caafimaadka ee gobolka iyo degmadaba sida gaarka ah ee ay noola shaqeeyeen walow iyagu ay isxil qaameen markay arkeen baahida meesha taalla kabacdina iyagu ay runtii noo soo yimaadeen imaadkan kabacdina wax kastoo ay qabanayaanna ay dul joogeen si wax qurux badan uu noqdo waan naqaanaa wax haddii la ilaalin waayo in sidii la doonayay uu noqon waayo laakiin alxamdulilah ilaahay idinkii maanta meeshii waa taa meel qurux badana waa meel cid kasta ay ku niyadsan tahay in lagu daweeyo lagu baxnaaniyo annaguna diyaar waxaan u nahay haddaan bahdii caafimaadka nahay annagoo ugu ducaynayna ilaahay xasanaadka inuu ugu daro bahda guddidaasi in iyo intii la baxday ee iyaga ku soo hagaajisay iyaguna ay meeshii looga baahnaa ay maanta soo gaarsiiyeen oo baahi weyn looga qabay guddoomiyaha gobolka
oo isaga laftirkiisu meel kasto ay wax galaan meel kasto wax laga soo ridi karo isaguna hal iyo habeen aan ka fadhiisan isagana aad iyo aad baa runtii aan uga mahadcelinaynaa gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka isagoo guntiga dhiisha iskaga dhigay haddii ay tahay maxaa laadaayay gobol ahaan hadday tahay qaran ahaan intaba isaguna u diyaar garoobay meelo badan oo maray in wixii dhiman sidii loo buuxin lahaa keliya annagu waxaan diyaar u nahay iyadoo shaqaalihiina aan u diyaarnay wasaaradda heer gobol iyo heer qaranna wixii ay wasaaraddu ku ballan qaaday u fulinaysaa wixii kale ee dhimanna kollay aan ka wada socon doonno gobolka welina annagu ma odhan karno waynu baahidii meesha taallay intaasay nagaga dhan tahay haddana way jirtaa baahiyaad gaara xaggiinnana waan soo eegaynaa wax badan oo jirana sababtaa ninka wax kula qaban kara unbay marnaba baahidaada idinka goolin marka shacab iyo dowladna waan ku rajo weynaa haddii ilaahay idhaahdo inta dhimana inay naga dhammaan doonto meeshan markay iyadoo waxba laga qabinna waan joogay iyadoo isbitaalka tiibadaana waan soo galay weliba hawshiis isbitaalka tiibada oo gaar noo saaraaday mar walba hawshiisa iyo dhibaatadiisa iyoiman jirtay iyadoo raashin loo doonayo maantana ilaa inta ugu horreysa ilaa inta ugu dambaysa intii laga qabanaya waan joogay dhalaalka iyo quruxda muu lahaynee waa runtii waa shaqo laga qabtay marmarka iyo xamaamada iyo intaa kala jarsalidda iyo howl weyn oo qurux iyo nadaafadba soo kordhisayna guddidana qabatay aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaya guddidana runtii howlo horena waan ugu kulanay waa guddi markii loo baahan yahay runtii la helo oo aamin wax loogu yimaado mar hadduu qofku yidhaahdo waxbaan hayee bal maanta maxaan qabtaa ma hawaya waxaasan hayaa runtii waa arrin guddiyadu way wada shiraanay laakiin waa guddidani waa guddiyada kale arrinay dheer tahay waan uga mahadnaqayaa isbitaalkaana waxaan u hayaa raashikii konton qoys aan ku wareejin doonno qolada isbitaalka isduwaa iyo agaasimaha aan ku wareejin doono imika aanu yeedhayba laakiin haddii kalena berita la helayo kontonkaa qoys raashinkii baan uga jaray raashin horo aan keenayna wuu jiray waxaan umalaynaya isaga laftiisa aan la isticmaalin oo sadda qoysa ka horreeya aan ku wareejiyey marka anuna intaasaanu urtay bal soo xagay de dadku waa meelba idinka soo xagaayeen tan mashiinka wax badan baa laygala hadlay oo laygu yidhi sasaarta magaalada ama ganacsatada wax saar oo lacag had laga ururiyo magaalada in doonana waan hortaagnaa waxaana ku hortaagnaa marka horta aynu xelayna odhanayna waxay naga dhimay inaga dhilma haynaga bixiyaan oo aynu inagu iskalo laakiin horta dee arrin dhan oo inagu cusub ahaayo wax kasta loo baahan yahay markay markaa baxdo lacag baa magaaladii laga ururiyey dee wixii waxdii soo wadaaba idinka joojinaya arsi marka imikana maadaama maanta uu dee mashiinkaasi uun dhiman yahay guddi baan u samaynaynaa ganacsatada magaalada runtii horena waan wada galay dad wanaagsan weeye waa dad xura laakiin ana intaa waxaan ugu turayay in hawsha kulgeeda wada saarine qaybta soo hadhown wixii la saaro maanta mashiinkaasay noqotay mashiinkaana si degdegaanu arrinkeeda waa baabulaynaa guddina waan u samayn doonaa magaalada dhex marta iyo ganacsatada iyagana wax ka rajeynaya inay bixinayaan insha allah abdullahi kariim hawshana waa islaqabasho dee nibahal kusoo gaadho unbuu wax ka qabanayaa maanta dee horta hawl cusub bay ahayd oo inagu cusubo wixeeda oo dhan qalabkeeday isbitaaladeeday waxeeday waxeeda dhakhaatiirteeda maanta dee waa waxaa laleeyay mashiinka uma wadhao wax dhow maanoodna waxaynu ku fakeraynay dee waxbaba inooma yaallan waa bilow marka waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin